gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta sheekh shariif sheekh axmed oo ka hadlayay kulan ay yeesheen ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin si adagna ay u cambaaraynayaan falkii shalay ay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay kula kaceen gabdho soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in falkaasi uu ka mid yahay caburinta isa soo taraysa oo ay dowladda federaalka soomaaliya ay ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee banaanbaxa ku muujinaya dareenkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha musharaxiinta ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay in ay sharciga ilaaliyaan oo aan si khaldan loogu adeegsan dhibaateynta shacabka soomaaliyeed ay mas-uuliyadda amnigooda ay qaadeen. Si bareer ah gabdhihii hubka ama bustoorada loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey, runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada kasoo horjeeda aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay in dadka xurriyadooda darteeda fikirkooda dartiisa xurriyadooda loo qaado. Mudaharaadku waa sharcigooda ognahay, waa ognahay mudaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaharaad nabadeed. Gabdhahaas hadda hubay wateen lama dhihi karee oo hubma wadane mudaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoogaano marxalad adag oo xasaasa lagu jira u baahan in la fariyo suuliyo. Doorasho intaysa dhicin waxaa lagama maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku kaliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinaynaa, maxaa yeelay xurriyatu lqowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol, la-aantoodana waxa dowladnimadan u duntay oo ilaa hadda usoo naqan lahdaba. Marka waxaan rabnaa in arintaas aan sheegno inay tahay khadax mar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabadsugiduna waxay u taagan yihiin waxaa weye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha UTV City, magaalada Jowhar.